إلهي بانكم هدينا يا إلهي بانكم هدينا يا ما أنت هلكني تشوشيي يوصي ماي إن أنك قايب قالو أو أنك ميد نقدو تدكي أما شعبي سومالي دو قادين يا أو ما أنت هلكني سوي ميد أو حصة هيا إنو تاريخ دي قبودي إنب كبطنيد كبحو دياروه إنو تاريخ عصب أو مستقبل كودا كردسان إنا إيمان تحلقن كبلابان إلهي بانكم هذين يا شعبك الصومالي ده أغادين يكسو ساري إباتوتين كي مدد بدن لسو كوستي نبكي يقوميسي مدد بدن لغو حيي إلهي كسو ساري يانا دي آدهو مهدقيا آدي آدبانين سلاما يا شعبيه شعبك الصومالي ده أغادين يا آدبانو سلاما يا خاقية هوين يا عرور انت شوكتي يا انت مقنبا آدي آدبان الدين سلاما يا سلام قعلتويو سقال سلام قبني مدون سلام شرف اللي ايان دي سو شهدين يا هل كان دي كسو شهدين يا آدي آدباد مهتنتهين إلهينا وانكم هذين يا مال انتن قيمة هلي سكن كيني وحان هل كان سلام شرف لو قدره هيا حبناها جبهة ودانية حرين توقاذينية مدد دير هلقن كوغسو چري قبن مين الشعب قوة قارسيان لقصو بلابو أحمد قري إلا جبهة ودانية حرين توقاذينية ومدبدا كسو چري أما ديدنا قميسي إيا حقرات ديدنا جبهة داس مقعية دا كلا دوان لحيد اسكو برنامج كا حيد يولكودو اسكو مدعها ايو جديد دودو جبهة داها فراها بطن مدد بطن سوهل قمه اي ايان هلكن سلام وقدر حيا وحان هلكن كسلام ايا اما ان وقدر حيا تعسيو سلام شرفي ذا هل كان وقدر يا انتي بدنيت شهدتي بدنيت اي مدد دير ويقو اهل قمه هي حرن ماذا الشعب قوضعين اي قارسيان انتي وشهي ديبان هل كان سلام تعسيه اي سلام شرفي ذا وقدر هيا الهي نحريستي هسيو الهي اوبت قوضنا وكيلها وقرنقضو إلى هاي الشعب وضعنا وحيدون هايين إلى هاي قرسيو وحنا لكم كسلام يا تولد كينيا ورنتي وفتي في عن ومسؤولي ووين إنو صادرتي سيا إنو غلقيب غلان فرحاتن إنو غلقيب غلان أما أي أغبا مديهين فرحاتن كوي إيقو لها أي كمديهين وادي أدبان وسلام يا وسود وين ليا وحان هلكن كسلام يا دولته يا اشخاصتي يا اورخدي وليغود نوغو غرب تاغنا اي نوغو تاغيرا هيي ان انو غوبنمديه دغانو ان شعبك الصومالي دا اوغادينيا مالين مال محكميدا انو غوبنمديه سغادو دولته نوغو تاغيرا هيي يا اورخدي نوغو تاغيرا هيي يا مانت مجعين سلام وقدر يا سلام بارو قدر يا أديات بان الدين سلام يا سيد وحان الدين لسعودسين يا مان رنتي أنت على هل كاننا نكسره هل كان كانوا معها مد شبه دوتني حورا انت أوجدين يا ابن الأوضي وهل كان وحوها قري سديبة متدير سو سعودي احمد قري كسو بلامي سيد كي سومري جيش كي سومري انتي كدم بيس سومري
دبليو اس ال اف سومري اون ال اف اي حتى او دنبيسي انتاس اورن وحي ودا هاين ورغو بنيمتونا ورغا سيدا ما سوتان دمان برنامج كودو اسكوميد بوها مد مد كد بدل ما تشيرين دمان تود وحي دونين ان شعبك الصومالي ده اوغادينيا او غوبنيمو هيلو انو غومايسيغا كبخو تاسو وها برنامج كودو وحي ديدناين غومايسيغا ديدناين غومايسيغا ايي ديدناين وحي او دغالمهاينا او هلغمهاين اني امه مدح بنان امه مدح بنان او ايغو دالكودا له او ايغو اسوتاليا inay noqdaan bay u halgamayeen waxaad moodaa ujeedadoodi inaynu maanta halkan ku faatixaynayno inay la gaaray yeynu yeyad runtii maanta yow muuqata ururada farabadan ujeedadoodi yeynu maanta bilaabayna ujeedaday u halgamayeen yeynu maanta halkan ka bilaabayna wixii ay diidanayeen yeynu soo xidhnay waynu soo xidhnay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii ama shacabkii iyo ururadoodii gobonimadoonka ahaa waqt taariikhda ay soo mareen iyo halgankii ay soo mareen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ururkii ugu dambeeyey ee jabhada wadaniga xoreynta gobonimadoonka ah runtii ilaa dhowr iyo soddon sannadood yay halganka wadeen مرحلات كسته وي سو مارين ديباتا كسته وي سو مارين وحي اي رنتي كو غوليستين سي اي غوشه او غادان كو اني شعب ودا كو تيرسانادان وا تلابده كوبد اور كو وху اها اور شعبيا او شعبيسا كو تيرسان سيدا لا سوتان جبهدي وطني حرينته او غادينيا ايده مدودا وحا تا كولين جيري اما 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 مصروف جيري شعبي يا مصروف جيري جبهتنا وحي غان كو غاداي ان غان كيدو او نوقدو ميد لو دنيهي ميد اوسن قف كاري اوسن غارينين يوها انتا سان جوغي انو ان او كميدها مدخدا اور كان كميدها ولي غان كار ما قادنين غان كو وحو اها ميد لو دنيهي او بودي لغو غادو ايوها وحا مانتا انا غادسي اي قوشا وحا وي ارور كينو او شعبيا ايو قوان كيس او مدمدي سانا قوان كيس او مدمدي سانا تاسا انا غادسي اي قوشا وحا انا تاسي بابي ساي انو سان خلاف كده حبور من ارور كينو سان كده حبور من ارور كي او دين عنا شعبي سالكا كوهايا غوان كويسونا او يهي مدمدا يسان يا قور ايا صدن كاسا ندو دو سو سعودي قوشي وينو ما تجوغنا ادي اد با امه حسيهين امام بانو ديراهيا مدح دي ايا مسؤولين تي ايا حنيه ايا اركي ايا شعبي ودي واناكسنا امام بانو ديراهيا ادي اد با امه حسيهين الهينا واكو مهدين ايا مانتا middan ina joojiyay ee ay hadda bilaabayaan nolosha cusub ujeedadu maaha inaynu soo dhamaynay mid cusub iyo halgan cusub iyo isma cusub maanta inoo bilaabmaysa tii hore mid ka xoog badan oo ka adag yaa hadda inoo bilaabmaysa waxaanu runtii u soo jeedinayaa shacabiga Soomaalida ogaadeenaya meel uu joogaba marxaladan cusub inuu ka wada qayb qaato siduu marxaladii halganka ee adkayd uga soo wada qayb qaato marxaladan dhismihii ummadda Soomaalida ogaadeenaya dhismeheeda inay si fiican uga wada qayb qaataan jabhadii inay sidii u hoggaamiso oo wadadii hore ku hoggaamiso shacabigu inuu sidii hore u taageero oo wadadii halganka uu ku taageero si loo gaaro guul loo midaysan yahay si loo gaaro dawlad aynu inagu leenahay si loo gaaro dawlad aan inna
idina aynan amarka banaanka inaga siinayn go'aankeeda aynu inagu leenahay inagu aynu leenahay midnimo iyo iskaashi iyo wadajir ayaynu taa ku dhalin kari karaynaa yaynu ku dhalinaynaa haddaynaan iskaashanin oynaan wada jirin oo aynaan sidii awal hore halganka aynu ugu jiray dhismaha mustaqbalkeenna aynaan isu kaashanin guusha rasmiga ah ma gaadhayno guusha rasmiga ah muddadii aan halganka soo wadnay dhibaatooyin fara badan baa runtii halganku la kulmay dhibaatooyinkaasi qaarkood wuxuu ahaa kuwa deriska naga soo gaadhay deriska ama kuwii ehelka iyaga ahaa ee soomaalida ha ahaado ama cadowga ha ahaado ama annaga dhexdeenna ha ahaado innaga reer ogaadeen iyo dhexdeenna ha ahaatee dhibaatooyin fara badan ayaa meel walba naga soo gaadhay dadka iyaga iyo xubnaha gobonimadoonka ayaa intii la qabqabto gumaysiga loo dhiibahayay xubnaha gobonimadoonka yaa la leynayay waxaa gabdhaha yaga yaa la farxumaynaysay dadka yagii oo shacbiga iga ka mid ah yaa dhibaatooyinka ka qaybgalahayay yaa dhibaatooyin ka qaybgalahayay ururadii iyo maamuladii dadka yaga uu moodahaya inay kuwoodii yihiin yaa dhibaatadayada ka qaybgalahayay dhibaato aadii u fara badan yuu shacbiga yagu soo maray runtii si uu gobonimo u gaadho dhibaatadaasna in badan baa ka qayb gashay maaha gumaysiga keliyeeta maahayn sokeeyo badan baa ka qayb galay sokeeyo ama deriska ha noqdo ama innaga ha noqdo ama maamuladii dadka iyaga xukumi jiray ha noqdeene dhibaatooyin fara badan baa shacabiga iyaga loo geystay waxaanu kaga bogsanaynaa waxaan kaga bogsanaynaa innagoo guusha iyo goolka dhalinna yaynu kaga bogsanaynaa haddaan hoos u foorsanno haddaan dabcano haddaan hoos u ooyino waxalla waxaynu gaadhayna ma leh waxaan gaadhayna ma leh waxa weeye inaynu si fiican oo geesinimo ah oo midnimo ah oo isku tashi ah oo adkaysi badan waa inaynu u midowno aynu goolka u dhalinno guusha u gaadhno innagooon cidnaan abaalugu haynin cidna innagoo nabaa lagu haynin waa inaa guusha gaadhno midnimo iyo wada jir ayaynu goolka ku dhalinaynaa marka waxaa weeye aad iyo aad baan idinku mahadnaqinayaa dhibaatooyinkaa faraha badan ee ina soo gaadhayna waxaynu kaga bogsanaynaa wada jir iyo midnimo iyo yoolkeennii oynu si dhaba aynu u gaadhno yaynu kaga bogsanaynaa waxaan idiin sheegay runtii in marxaladan hadda cusub ee inugu soo fool leh ay ka adag tahay tii gobonimadoonka ay ka adag tahay waxaan innaga oo shacbi weynihii ah jabhaddii halganka soo wadnay maamulka degaanka ee mustafa madaxda ka yahay ciddii kale ee waddaninimadeenna iyo dalkeenna yacnii danaynaysa inaynu aad iyo aad isu kaashanno u midowno wax iskeen hortaagi kara ma jiro maanta waxaa xaqiiqa ah inaan cidina iskeen hortaagi kara ogaada shacbiga soomaalida ogaadeenya wax maanta iskeen hortaagi karahaya ma jiro dowlad itoobiya ma iskeen hortaagi karayso cid kalena isma keen hortaagi kara xaqiiqadii baa lasoo taabtay waxaa weeye innaga iyo dadnimadeennay ku xidhan tahay innaga iyo dadnimadeennay ku xidhan tahay haddaynu ummad isku kalsoon oo mid ah oo inay gobonimo gaadho rabta haddaynu nahay waynu gaadhaynaa ummadaha adduunkaynu wax la qaybsanaynaa la mid baynu noqonaynaa haddii kale waynu ka hadhaynaa ubadkeennu wuu ka hadhi waxbarashadeennu way ka hadhi caafimaadkeennu wuu ka hadhi waxalla waxaynu noqonayna ma jiro waa layna kala qaybin waa layna layn
قف والبا ماشي سالوغو تغي قف بدبادي ما جيرو قف بدبادي ما جيرو وحا وي قف وحنا سينا يا انا ما جيرو اوغادا خرني ما قفنا سينا يا ما جيرو اد وحنا سينا يس ما جيرتو اد وحنا اوتر يس ما جيرتو اد وحنا اوتر يس ما جيرتو انغو عين وحس ترو innaga wax tarkeenna wuxuu ku imanaya midnimadeena iyo iskaashigeena iyo wada jirkeena iyo inaynu xusuusnaano mar walba dhibaatadii hore laynoo gaadhsiiyey dhibaatadii hore laynoo gaadhsiiyey inaynu xusuusna kala qaybsanaanti inaynu xusuusnaano qabiilka iyo islaynta shacabigeena waad ogtihiin wuu islaaya hadduu islaynaya qabaailka islaynaya goboladiiba islaynaya waxaasoo dhan waa gumaysiga gumaysiga iyo ifafaalihiisa waa astaanta gumaysiga weeye inta shacabigeenu islaynayo ee qabiil qabiil isulaynayo horukac gaadhi mayno horumar gaadhi mayno dowladnimo ma hanan karayno dowlad ma noqonayno intaynu qabiil isulaynayno ma noqonayno dowlad waxaynu rabnaa ummad mid ah oo soomaali ogaadeena la yidhaahdo oo mid ah oo hal qoys ah oo isjecel oo isku xidhan oo xornimo doonaysa yaan dadkaasaanu rabnaa haddaynu taa helo horumar baynu gaadhaynaa horumar baynu gaadhaynaa haddaynaan taa helin haddaynaan taa helin waa layna gumaysan waa layna gumaysan shirkan sharafta leh ee faraha badan ee dadkeen isugu yimid waxalla waxay natiijo u yeelanayo ma jiro waa haddaynaan midoobin oo aynaan meel ka soo wada jeedsanin oo aynaan ummad xora noqonin oo gobonnimo doonaysa waxba tarimayno waa layna gumaysan haddii aynu midowno oo aynu yoolkeennaa hegsanno waxaynoo iman kara ma leh cid inoo iman karta iyo cir hunguriyaynaysa dadkeenna iyo dalkeenna cid hunguriyaynaysa ma jirto ma jirto xataa hadday jirto oo isku daydo uma suurto geli karayso uma suurto gelayso marka innagaa isu hayna midida daabkeedi innagaa hayna ma xorownaa oo ummad ummadaha la siman mar noqonnaa mise waxaynu noqonnaa ummad la gumayso ayaynu noqonnaa labadaasa inoo taallaa labadaasa inoo taallaa haddaynu hal ummad noqonno oynu qabiilka halkaa iska dhigno oynu qoys qoyska halkaa iska dhigno oynu isleynta shacabigeena aynu halkaa iska dhigno haddaynu qoys noqonno oo aynu mid noqonno waxaa hubaala in dalkeenna iyo barwaaqadiisa iyo khayraadkiisa dalkeennu dal caana inuu noqonayo dalalka ugu khayr badan ee ugu sharafta badan inuu noqonayo waynu soo aragnay dhibaato iyo gumaysi waynu soo aragnay waxa weeye inaynu hadda aragno oo aynu raadinno xornimo bal waxay tahay xornimo waxay tahay inaynu dhadhamanno ayaan rabnaa inaynu aragnaa rabnaa bal inaynu ka wardoonayn rabnaa inay fiican tahay een kale sidee lagu gaadhayaa waxaa lagu gaadhayaa qabiil laguma gaadhahayo xornimo lagu gaadhayo qoysas laylaynaya laguma gaadhahayo xornimo laguma gaadhahayo dad kala qaybsan laguma gaadhahayo waxaa lagu gaadhahayaa ummad mira oo isjecel oo isku xidhan oo dalkooda iyagu leh iyagoo dalkooda leh iyagoon awaamir aan kor laga soo siinaynin haddii kale waa layna xukumi waa layna kala qaybin waa laisku kaylayn aad iyo aad baad u mahadsan tihiin aad baad u mahadsan tihiin waxa weeye waxoogaa yar emotion baan ahayo aad baan mataqaanaa ay hadalku iila tagtagahayaa waad mahadsan tihiin waan idin salaamayaa aad baan idiin salaamayaa guulaysta shacabiga reer ogaadeenya ha guulaysto shacabiga reer ogaadeenya ha guulaysto ha xoroobo ha xoroobo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay admiraal gudoomiyaha jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.